Gulbert waxay caan ku tahay iska warayn shacabka iyo dawladda wada shaqeeyo. Waana rajaynayaa inay intaas sii labanlaabaan hawshaas. Waan maaragtay tacsiyada kadib iyo mahadcelintaas isku duubnaanta ah. Waxaa meeshaas ku cad dhibaatadaas dhacday waxay caddaynaysaa in shabaab cidna aynan arxan u hayn, cidna aynan axsaan u samaynin, cidna aynan maaragtay cafinaynin, nololna aynan rabin, cid noolaatana aynan rabin. Marka ciddii rabtay inay dib isu dhigto, ciddii rabtay inay shabaab maaragtay xoogaa beer la hawsadaan, ciddii rabtay inay diin ka shaqaynayaan, cid kasta oo maaragtay u fikiraysay wax yaroo naxariis ah ama cabsi ku jirtay, waxaan leenahay dhiirada soo istaaga, iska celiya shabaab. Waa cadow, cadow Ilaahay waaye, cadow shacab waaye, cadow Soomaaliyeed waaye. Waana naloo soo diree iska celiya reer Buluburte. Inta maqneed waxa kaleetoon maaragtay baaq u diraya dowladda, xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska, iyo wasiirada ay khusayso arintan, wasiirka amniga, iyo in alle intii ay khusayso. Waxaan si degdeg ah uga codsanayaa inay Buluburte yimaadaan, maadaama ay lafdhabar u tahay buundadan isugudubka iyo dib u xoreynta deegaanka, in si degdeg ah buundadan dib loogu dhiso. Waana rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo jawaabaan madaxda qaranka qaarkood. Waan ismaqalnay, wayna ku tala jiraan oo arintan emergency noqon doonta insha allah. Reer Buluburtena marka horeba wadajir ay ku dhiseen, injineerada dhisay waa reer Hiiraan qaarkood. Waana rajaynayaa inayna fogeyn oo ay soo bixi doonaan, una soo istaagi doonaan inay deegaankooda dib u dhistaan.